asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee lacagaha cryptocurrency-ga. Ninkii crypto ugu taajirsanaa ee ku dambeeyay xabsiga waa sheekada ninka la yiraahdo Sam Bankman iyo burburkii FTX. Waxaan ka hadlaynaa sheeko dhab ah oo ka yaabisay dunida maaliyadda, tiknoolajiyadda iyo cryptocurrency-ga. Waa sheekada ninka dhalinyarada ah ee muddada kooban ku noqday bilyaneerka. Hadda ma ahan milyaneer, waa bilyaneer, laguna tilmaamay hal abuurkii ugu weynaa ee jiilka cusub, balse ugu dambeyntii ku dambeeyay maxkamad iyo xabsi isdaba joog ah. Ninka ka hadlaynaa waa ninka la yiraahdo Sam Bankman oo loo yaqaanay SBF. Sheekadiisu waxay xambaarsan tahay guul aan rumaysan karin, hanti aad u badan, sumcad caalami ah iyo ugu dambeyntii burbur taariikheed oo isu fileen oo si la yaab leh ugu dhacay. Marka horeba si aan u fahanno sheekadan, bal aan dib ugu laabano bilowga noloshiisa ninkan la yiraahdo Sam Bankman. Wuxuu ku dhashay dalka Mareykanka sanadkii 1992, wuxuuna ka soo jeeday qoys aqoon sare leh. Labadiisa waalidna waxay ahaayeen macallimiin jaamacadeed oo ku takhasusay sharciga. Carruurnimadiisiina waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa qof aad u jecel xisaabta, tirakoobka iyo xalinta dhibaatooyinka adag. Markii uu weynaaday waxa uu galay jaamacad caan ah oo la yiraahdo mid waa markii Mareykanka la joogo jaamacada ugu caasan sayniska iyo tiknoolajiyadda. Halkaas ayuu ka bartay fiisigiska, maadada loo yaqaano, balse xiisihiisa waxa uu wareegay maaliyadda iyo ganacsiga. Uu la arkay asagoo si loo filaana ku dhex fadhiya, halka waalidiintiisa ay rajeynayeen sidoo kale inuu noqdo nin macallin ah. Laakiin Sam qalinjibintiisa kadib shirkado waaweyn oo dhanka maaliyadda ayuu ka shaqeeyay, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd shaqadaas uu qabanayay marna kuma qanacsaneen. Wuxuuna rabay inuu dhiso wax weyn oo dunida ka yaabiya. Bilowgii cryptocurrency-ga sanadkii 2017 ilaa 2018, dunida cryptocurrency-ga ayaa si xawli ah u korayay. Bitcoin iyo lacagaha kale ee dijitaalka ayaa soo jiitay malaayiin qof. Samna waxa uu arkay fursad aysan dad kale arkin. Wuxuu ogaaday in qiimaha Bitcoin uu ka duwanaan jiray dalal badan oo kala duwan oo adduunka ah. Tusaale, Bitcoin ayaa mararka qaar Japan qaali ka ahayd, halka Mareykankana ay raqiis ka ahayd. Sam waxa uu bilaabay inuu ka faa'iideysto farqiga qiimahaas. Wuxuu ka iibsan jiray meelo jaban, wuxuuna ka iibin jiray meelaha qaaliga ah. Ganacsigan ayaa malaayiin dollar u soo xareeyay muddo kooban oo sanado aad uga yar, taas oo dunida aad uga yaabisay. Markii uu lacag badan helay ayuu aasaasay shirkad la yiraahdo Alameda Research. Shirkadani waxay ka shaqeynaysay maalgelinta iyo ganacsiga cryptocurrency. Alameda waxay noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee suuqa. Lacag badan ayaa weliba soo gashay ninkan. Dad badan oo lacagaha maal gashta waxay arkeen in Sam uu yahay nin mustaqbal leh, laakiin tani waxay ahayd bilowga oo kaliya. Sanadkii 2019, Sam waxa uu aasaasay FTX. waa meesha ninkan sheekadiisa naxdinta leh ay ka bilaaban doonto. FTX waxay ahayd goob lagu kala iibsado cryptocurrency-ga. Waqtigaas waxaa jiray shirkado badan oo crypto ah, laakiin FTX waxay isku dayday inay bixiso adeegyo cusub oo dadka soo jiita oo ka duwan Binance-ga iyo kuwa kale ee jira sida KuCoin. Ganacsatada crypto ayaa si degdeg ah ugu qulqulay FTX. Malaayiin qof ayaa akoonno ka furtay si aan la filayn, dhammaantoodna way iska diiwaan geliyeen. Malaayiin qof ayaa lacag isdhex marsiiyay. Waxay noqotay FTX wax aan la filan karin. Shirkaddu waxay si degdeg u noqotay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn exchange-yada ama kuwa ka shaqeeya lacagaha cryptocurrency-ga, gaar ahaan marka la fiiriyo isku beddelka ama exchange-yada. wax yar gudahood FTX waxay gaartay qiimo lagu qiyaasay 10 bilyan oo dollar ay ku fadhiisatay. oo maanta qofkii raba ninkaas inuu shirkadda ka iibsado, qiimaha shirkaddaas ay ku fadhidaa waa 10 bilyan oo dollar. dad badan oo waaweyn ayaa lacagahooda geliyay, ciyaartooy caan ah, fanaaniin, shirkado waaweyn ayaa la shaqeeyay. FTX waxay xayeysiimo ka samaysay garoomo waaweyn, magaceeduna waxa uu ka soo muuqday meel kasta. dad badan waxay rumaysnaayeen in FTX ay noqon doonto shirkadda ugu weyn dhanka cryptocurrency-ga haddii la gaaro 2026. waa sanadkan hadda aan ku jirno
laakiin adduunyada miyaa kula tashanaysa? Sam laftiisa waxaa lagu tilmaamay boqorka cusub ee cryptocurrency-ga. ninkan lacaga aad buu u faani jiray, ammaantana waa uu jeclaa. haddaba sidee ayuu ninkan ku noqday bilyaneer? markii FTX ay koraysay qiimaha saamiyada shirkadda sidoo kale kor ayuu u kacayay. Samna waxa uu noqday qof hantidiisa lagu qiyaaso $20 bilyan. wuxuu galay liiska dadka ugu taajirsan dunida ayuu safka hore kasoo galay. warbaahinta ayaa maalin kasta ka hadlaysay, meelaha lagu daawaco dadka taajiriinta ayuu safka hore kaga jiray. qaar ayaa xitaa barbardhigi jiray hal abuurayaasha waaweyn ee teknolojiyadda in ninkan uu ka saameyn badan yahay. laakiin gudaha shirkadda waxaa ka jiray dhibaatooyin dad badan aysan arkin. dad yar ayaa bilaabay inay su-aalo ka keenaan xiriirka ka dhexeeya Alameda Research iyo FTX. labada shirkadoodba waxay si toos ama si dadban ugu xirnaayeen ninka la yiraahdo Sam, maadaama uu ahaa asaasiyaasha labada shirkadoodba. inkastoo dad ay sheer kala lahaayeen, laakiin asaasaa ugu weyn asaga ayuu ahaa. dadku waxay isweydiiyeen, lacagaha macaamiisha ma ammaan bay ku jiraan? shirkaduhu ma si madax bannaan miyay u shaqeeyaan? maadaama ninkan buunbuunintiisa ay badatay oo meel kasta uu kasoo muuqanayo oo garoomada waaweyn u dhex joogo, baa su-aal laga keenay. mise waxaa jira wax qarsoon? su-aalahan muddo ayay taagnaayeen. wariyaasha caalamka, gaar ahaan kuwa Mareykanka, ayaa isha ku wada qabtay ninkan. dad badan ayaa bilaabay inay ninkan daba dhigtaan. dadka ku takhasusay teknolojiyadda cryptocurrency-ga ayaa laftigooda kabaha la gashtay. khubaro badan ayaa soo baxay maadaama ninkiina ilaahay wax siiyo u yahay. dabayaaqadii sanadkii 2022 waxaa soo baxday warbixin muujinaysa in Alameda ay haysatay hanti aad u badan oo ku xirneyd FTX. dadkii maalgashiga waxay bilaabeen inay walaac ka muujiyaan ammaanka maadaama sirtaas ay fakatay. dad badan ayaa isku dayay inay lacagahooda kala baxaan FTX. tan waxay noqotay waxa loo yaqaano bankruptcy. markii qof walba lacagihiisa dalbaday, waxaa la ogaaday in FTX aysan haysan lacagta ku filnayd. suuqa ayaa argagax galay. qiimihii hantida shirkadda ayaa si degdeg u dhacay. maalmo gudahoodna FTX waxay ka baxday shirkad. waxaa soo baxday in shirkaddan ay tahay mid lacagta macaamiisha uu ninkan kusii shaqaysanayay oo meelo kale uu sii geenayay, waxayna hal mar khasaarisay $10 bilyan, iyadoona u gudubtay heerka shirkad burburtay. macaamiil badan ayaa waayay lacagahoodii. dadkii maalgashiga ku sameeyay ayaa khasaarooyin waaweyn galay. warbaahinta adduunka ayaa dhacdadan ka dhigtay ciwaanka koowaad. dadka qaarkood waxay ku tilmaameen burburkii ugu weynaa ee cryptocurrency-ga. kadib maxaa dhacay? markii baaritaanku bilowday, waxaa soo baxay eedeymo culus. waxaa la sheegay in lacagihii macaamiisha qaarkood loo wareejiyay Alameda Research. lacagahaas ayaa la sheegay in loo adeegsaday maalgelinta iyo khataro ganacsi. haddii ay run noqotana, tani waxay ka dhigan tahay in lacagihii dadka lagu sameeyey wax aysan iyadu ogeyn. tani waxa ay noqotay saldhigga dacwadii lagu soo oogay. Sam Bankman waxaa lagu xiray markii shirkaddu burburtay dalka Mareykanka. waxaa loo gudbiyey Mareykanka si loo maxkamadeeyo. maxkamadduna waxa ay socotay muddo dheer. markhaatiyo badan ayaa la dhageystay. shaqaale hore oo FTX ayaaba goobta soo istaagay oo ninka ku markhaati furay oo xog badan bixiyey. ugu dambeyntiina maxkamaddu waxay ku heshay dambiyo dhowr ah oo la xiriiro khiyaano maaliyadeed. kadibna dacwad dheer, Sam waxaa lagu xukumay xabsi dheer. ninkii maalmo ka hor lagu tilmaamay milyaneerka mustaqbalka ayaa noqday maxbuus. tani waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee adduunyada laga hadalhayo. maxkamadaha Mareykanka ayay arrintan waxa ay ku noqotay shoog. aad ayaana loo hadalhayay sida ninkan uu degdeg ugu bilyaneer ugu noqday, sidoo kale uu degdeg hoos ugu soo dhacay. dad badan ayaa sheegay in ninkan hawshiisu aysan ahayn mid fudud. markii baaritaanada lagu sameeyana waxaa ugu dambeyntii 2024 bishii Maarso lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah. waa 25 sano oo xabsi ah ayuu qaadan doonaa. dambiyada lagu helay waxaa kamid ah khiyaano maaliyadeed, khiyaano lagu sameeyay macaamiisha iyo dadkii maalgashatay. 25 sano oo xabsi ah ayuu ninkaasi galay. wuxuuna soo dhameysan doonaa markii Ilaahay u qoro. waxay ka dhigantahay asagoo jira ku dhawaad 60 sano ama 50 sano inuu halkaas ka soo bixi doono oo xabsigaas laga soo deyn doono. sidoo kalena
dowladda ayaa la wareegtay dhammaan hantidii milyaneerka ah ee uu sheeganayay. Arrintan waxaa laga baran karaa in qofku uu iska ilaaliyo khiyaanada dadka aamina ee ku aamina in uu lacago gashto oo lacago uu ku darsado, sababtoo ah qofka ku aamina in lacagtiisa ugu shaqaysid ama aan lacagtiisa u haysto haddii aad isticmaasho waxay ka dhigan tahay inaad ku samayso khiyaano. qof kastana waxaa laga rabaa arrintaas inuu ka feejignaado oo uu ka taxadiro. aad u mahadsantihiin.